waxaa maanta kulan isugu yimid hoolka Nomad ee magaalada Nairobi qaar ka mid ah gabdhaha aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi waxayna kulankooda maanta gabdhahan uga wada hadlayeen arrin dhawaan ka soo yeertay maamulka degmada Beled Hawo gudoomiyaha degmada Beled Hawo Maxamuud Xayid Cismaan oo BBC da laanteeda afka Soomaaliga wareysi gaar ah siiyay ayaa waxa uu ka hadlay guurka degmada Beled Hawo ay raqiisiyaan maamulkooda iyo sababta keentay inay raqiisiyaan maxkamadda degmada Beled Hawo iyo saldhigga boliiska bayaan ay soo saareen dhacdooyinkii ahaa iyo wixii ka soo dhacay degmada ayaa waxaan ku arkay 150 gabdhood oo wicil garacday kadib markii aan aragnay arrinkii waan ka fariisanay sababta keenaysa waa maxay baan ku nidhi arrinkaa wuxuu noqday inuu noqdo guurkoo la qaaliyeeyey oo maxkamadda degmada Beled Hawo iyo saldhigga boliiska bayaan ay soo saareen dhacdooyinkii ahaa iyo wixii ka soo dhacay degmada ayaa waxaan ku arkay 150 gabdhood oo wicil garacday kadib markii aan aragnay arrinkii waan ka fariisanay sababta keenaysa waa maxay baan ku nidhi arrinkaa wuxuu noqday inuu noqdo guurkoo la qaaliyeeyey oo gabdhihii ay yeeleen haddaba alaabtaa sii dhigin haddaada intaaba ii dhigin haddaada saas yeelin ma miis guursanayno kuwa sharciyeysan oo diineed iyo tan ayadan kuu sheegayo iyo waxa gobolka yaallo markii aad fiiriso waxyaabo badan baad aan isku samaysaa hadalkani ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Beled Hawo ayaa waxaa maanta ka soo horjeestay meel ka dhacna ku tilmaamay gabdhaha aqoonyahanada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay hoolka Nomad ee magaalada Nairobi Firdowse Cismaan Xaashi oo ka mid a gabdhahaasi aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi ahna xubin u ololeysa haweenka ayaa waxay cambaareysay hadalkaasi ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Beled Hawo inaan cambaareyno hadal ka soo yeeray maamulka magaalada Beled Hawo oo ah inay 150 gabdhood sharci darro ah ay ku dhaleen sanadkii lasoo dhaafay arrintaas ayada ee arrin la hubo ma ahan hadday la hubana waxaan ka codsanaynaa maamulka inay soo gudbiyaan kulanka markii uu soo dhammaaday waxaan makarofanka muqbaahiyaha STN la dhex qaaday gabdhihii iyagu kulankaasi maanta ka qayb galay waxaana wax ka weydiiyey shucuurtooda iyo waxa ay ka cabanayaan waxaan ogeystay dhibaatadaas maamulka degmada Beled Hawo qaasatan gudoomiyaheeda oo ah madaxi maamulka ayaan ogeystay dhibaatadaas waxaan ka gubanaynaa waxa waayo gabdhahanagii in la dhaho oo gabdhahanagii aan naqaanay oo ahaa gabdhihii diinta lahaa uguna sharafta badnaa in la dhaho 150 gabdhood baa dhashay sanadkii lasoo dhaafay wicil ma aanan maqlin degmadana waan ku soo kornay intan baan ku soo la ekaana weligeena maanan arkin oon ka cambaareynaynaa